subxaanallah tan oo kale horo dunida uguma dhicin waa nin dhaawac ah oo falistiini ah kaasioo ciidamada israa'eil si xooga ay gaarigooda ku dul xireen wuu dhiig baxaya waxaa ka muuqanaya dhaawaca gaaray iyo dhibaatada ay u geysteen haddana halkii ambalas ama loo raadi lahaa goob caafimaad waxa ay ku dul xidreen gawaarida gaashaaman ay magaalada hada la dhex marayaan ciidamada yahuudda runtii dhacdadan waa dhacdo argagax leh dunida oo dhan ayaa la yaaban walaal waxaan kaa codsanayaa inaan u duceysid walaalaheena falastiin si ilaahay dhibta uga dulqaado daawade sida kuu muuqanaysa ciidamada israa'iil ee ku sugan daanta galbeed ayaa nin dhaawaca oo falastiini ah waxa ay ku dulxireen gaarigooda gaashaaman ee hubka ay u saaran yahay ciidamadan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xerada qaxootiga ee jiniin waxaana ay dhaawac iyo dhimashoba u geysteeen dadka shacabka falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugnaa muuqaalada laga soo baahiyey xaruntaas ciidamada isra'el ee weerareen waa kuwo argagax leh balse waxaa ugu daran wiilkan dhallinyarada falastiiniga ah ee lagu magacaabo asmi degganna xerada qaxootiga ee jiniin wiilkan dhallinyarada ah oo ka mid ahaa dadka shacabka ee halkaasi degan ayaa dhaawac wax uu ka soo gaaray xabadihii iyo rasaastii ay furayeen ciidamada israa'eil halkii la rabay inay xarun caafimaad iyo ambalas ay saaraanna waxa ay ku dul xireen gaarigooda weliba qeybta sare ee motoorka aad ku kulul ah waa uu dheegbaxayaa waxaanu u baryaynaa allah si xanuunka walaaleheen uga dulqaado dhinaca kale waxaa sii socda weerada aan kala joogsiga lahayn ee milatariga isra'iil ay ku hayaan shacabka falistiiniyiinta ee ku sugan magaalada haza tirada dhimashadu waxa ay kor u sii dhaafaysaa soddon iyo toddoba kun oo falistiiniyiin ah isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada haza ayaa daawada ku sii yaraanaysaa waxaana dhaawaca uu aad ugu badan yahay goobahaasi oo waxaa lala'yahay goobo la siexiyo waxaana intaa ka badan dhaawaca dadka shacabka iyo burburka magaalada gaaray dunida ayaa u muuqanaysa mid daawanaysaa dhibaatada shacabkan falistiiniyiinta ay dareemayaan maadaama xasuuq iyo in gargaarkii laga xanibo lasugu daray waxaan allaah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkani in dhibaatada iyo culayska uu ka dulqaado